iyadoo maalmihii u dambeeyay ay wadeen guddida nabadaynta labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa kulamo lagu gabagabeynayo nabadgelyada ay isla qaateen odayaasha deegaanka dharkayn geenyo ee gobolka Sool. Waxaa isna halkaasii goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankan oo ay kaga hadleen odayaasha labada beelood inay nabaddu tahay shay loo baahan yahay iyo nabadda way naga qaateen aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen markii dambe dawladda iyo waftigu noo yimaadeen iyagana way soo dhaweeyeen aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen wixii waxaa soo celiya oo dil ku soo celiya maxaa inooga xeero qisaas baanu qaadan waxaanu ninku waa qisaas wixii falka la fuliya ciqaabtay la wadaaga meel kasta wixii ay kaga leeyihiin unbay ka qaadanayaan shariicadu waxay kaga xukunto qisaastaas ama maxkamaddu yay ka qaadanayaan iyana haddii la waayo oo ninkaasu baxsado aabihii walaalkii adeerkii ilmaadeeradii iyo wixii ka qayb qaata fakadkiisa fakashadiisa ka qayb qaata intaasaa la wadaagta maxay nagu soo kordho la eegaya waxaa dhibaatada idin gaadhay sidaa aanu maanta idinla qaybsanay nabadda ayaanu waxqabadkeeda idinla qaybsanaynaa waxaanu rajaynaynaa dhumay iyo dharkayn iyo saaxdheer iyo dhulkaas oo nabada inaanu mar dambe usoo dalxiis tagnay insha allahu tacaala waa ciddaa nabadda istaahdo waxyeela meel uga soo wada jeesta oo dhagax ku wada dila oo islaanta ha soo sheegto oo ilanta yari ha soo sheegto oo odaygu ha sheego oo waa laydinka qabanayaaye waa xanuun caydiisa qofka fidmada maanta nabadda istaahdo fidmo dambe ku samee waa caydiska dawadiisa le waayo caalamka ka maqashaane in maan reer caydiskaana la dagaalamo oo iska qabta wasiirka daakhilka ee nabadgelyada arrimaha nabadgelyada ee dowladda soomaalilan wasiirka madaxtooyada ida culimaamdiinka suldaamada garaadada cuqaasha wax aqoonta ragaasaa ku guulaystay dambarwana waxa u ah oo waftidii hogaaminayay oo guusha iskale oo waa tii berigi hore la derbi jiray ma derbi jirta raggii derbi jiray yaakan anigu waa derbi jiray kumaanta xidig baa reeni buuyi waa ninka hela neebka mid baa su-aal jiray oo oran jiray ma ku hadalaada aabuu yidhaahdaa ku hoogsu ku hoogsu rotor wasiir faratoon argeysa niman baa ku maagi jiray maantay been berigi ku guulaystay nabadda ayaaji qaabka ilagu waas maanta jir wasiir kale noolaanayaaba ma jira macalka noto aan ogaada waa run anigana haatee ninkii wax ku guulaysta waa lambar one weyn ay soo martay go-aanka laysla qaatay ee dowladdu qaadatay ee labada beelood qaateen ee qoladii shareecada iyo dhaqanku qaateen oo saddexda qol go-aan ee la kala qaatay qolaba meeshada ka qaatan oo isugu yimid hal go-aan waxay ahay mahadiyo maanaan hore u haynin go-aan labada beelood iyo cuqaashu ay saxeexeen oo ruuxa dhib dambe geysta ruuxa dhib geysta go-aan qaadashadiisa haddii la qabanayo iyo haddii la dilayaba go-aanka ay ka gaadheen maanta maanaan hayn ka dowladda ee halkan iminka maanta qoraalkaa maanaan hayn kala dhex jooga iyo celcelin bay ahay maalinkan maanta